deegaanada Soomaalida si kasta ha u kala duwanaadaan xaaladahooda dhaqan-dhaqaale haddana waxay wadaagaan hal dhibaato waa biyo yaraanta ka jirta miyiga magaalo biyuhu waa seeska nolosha iyo horumarka dawladaha haddaba CBA TV waxa uu bishan March ugu magac daray bisha biyaha waa bisha ay kala wareegaan xilliyada jiilaalka iyo guga iyadoona cadceedu bishan March 2020-keeda ay marto dhulbadhaha sida oo kale 2020-ka bishan March waa maalinta biyaha adduunka CBA TV waxa uu idiin diyaariyey barnaamijyo dokumentariya warbixino waraysiyo ku saabsan biyaha ugu horreyn waxaan idiin diyaarinay dokumentari si qoto dheer u eegaya raadka dihaalka haraadka Hargeysa waxa xigaya warbixino ku saabsan biyo yaraanta soo food saartay nolosha reer guuraaga Soomaalida sidoo kale CBA TV waxa uu idiin baahin doonaa 10 dokumentari oo ku saabsan xalka biyaha oo ah sida ay dawladuhu ugu maareeyeen bulshadooda inay helaan biyo nadiif ah oo ku filan la soco barnaamijyada bisha biyaha ee CBA TV